waa madal ballaaran lagu maamusay xuska dhalashada nabigeena suubana maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa atee ayaa lagu qabtay hoteelka daal ee magaalada burco madashan oo admisir soro loo soo gaasimay waxa goobjoog aha badiba haweenaha gobolka togdheer kuwaas oo dareenkooda laga dheehanayay jacayl ay u qabaan nabigeena sidoo kalena goobtaasi waxaa laga soo jeediyay qasiidooyin lagu amaanayo xuska dhalashada nabi maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa atee wiilida sayidina maxamed waxaa lagu dhalay nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam maka waxaa la dhalay yowmul isniin 12 bisha rabiicul awal ayaa la dhalay oo ah maankan aynu joogno ee maanta sanadii la oran jiray caamil fiil nabiga waxay hooyadii dhimatay isaga oo 6 jir ah aabihii isagoo kale wuxuu dhintay isaga oo caloosha hooyadii ku jira waxaa soo barbaariyay markaa nabiga awoogii wuxuu dhintay 8 jir nabigu markuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kadib waxaa kafaara qaatay abu daalib oo ah nabiga adeerkii rumiyata wafakaanat waxa uu ahaa nabiga xayaatii noloshiisu waxay ahayd raxmatan raxmad bay u ahayd muuminiinta iyo muslimiinta wamamaatu nabiga dhimashadiisuna raxmatan naxariis bay u ahayd kama qaala nabi sallallahu calayhi wasalam sidii uu nabigeenu waa inoo sheegay sallallahu calayhi wasalam uu inoogu yidhi xadiiskeen xayaatii khayrun lakum wamowtii khayrun lakum nolosheedu khayr bay idiin tahay dhimashadeeduna khayr bay idiin tahay nabigu isagu xadiis kale inoogu sheegay ayaa waxa uu yidhi idaa araada allahu ilaahay markuu la doono raxmatan naxariis markuu la doono bilummati ummad markuu naxariis la doono waxa uu qabtaa oo ka qaadaa oo ka hubsadaa nabigooda sallallahu calayhi wasalam oo waxa uu usii hormariya nabiga sallallahu calayhi wasalam isagoo ilaahay oga yeelay ceelaayay meel uu kusoo hirtay hormarsagoo oga yeelay nabiga sallallahu calayhi wasalam oo maanta daaran aan ku weynaynayna dhalashada nabigeena maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ya rabbi salli ala man allah ya rabbi salli ala man hasal faqara wa jaatibul fuadi wa dabal tibul fuadi wa dabal tibul fuadi wa dabal al kawnu bihi wa tawaha munaasabad waxa weeye aan ku sameynay dhalashada nabiga sallallahu calayhi wasallam dhalashada nabiga sallallahu calayhi wasallam in la weynayo marka hore ama in la jeclaado maxabadiisa waxa weeye xukunkeedu waxa weeye waajib weeye calaa kullu muslim wa qaala wuxuu dhahay anas radiyallahu anhu alla raallaha ka ahaadee kaana wuxuu ahaa nabigu sallallahu calayhi wasallam axasannaasi dadka ka ugu wanaagsan khulqan xag dabeecada wa kaana wuxuu ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh arjacu nnaasi dadka ka ugu adag xilman xagga dulqaadka warwiye waxaa la wariyay annahu nabigu sallallahu calayhi wasalam lamaa goortii ku sirti la jibiyay rabaacatahu dhooshiisa washija la dakhray wejiga wejigiisa iyo muuxid maalinta uxid shaqa wuxuu dhibay daalika arrinkaasi dhoosha nabiga la dilaaciyay wejigiisa la dakhray calaa asxaabii asxaabtiisii sallallahu radiyallahu canhu qaal waxay yidhaahdeen low dacawta madhabaartid calayhim guudkooda faqaala wuxuu hi innii anigu lama ubicisa layma soo bixin lacaanan xaalan ahay mid wax nacdalaaya walaakina asaatee bicisa waxaa lay soo bixiyey daaciyan xaalan ahay mid yeedha waxaynu halkan isugu nimi waxa weeyaan koruqaadida ama weynaynta nabigeenii maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam anta shamsu anta badru anta nuri fawqa nuri anta iksiru wa qali anta misbaxu suduri ya nabi salaam alayka ya rasul salaam alayka ya habib salaam alayka shakir abdurrahman ahmed television kasab برعو هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom